هيا هيا صاحي نبي معلش اخو مغلى يا صاحي انت برامج خليني كاكوبي هاي حلياسك حالي صاحب يا اخو مغلى زيسي عندك مي مغلى يا نار dadkuweeku maqlaan taleefan hal taleefan baan kulli ku wada jirtiin walaahay waxaan ku dhahday haddii ay ku rooyahay waxaan ka hadlayay barnaamijkii ah nimanka soomaalidu gabdhahooda ma qanciyaan oo wax weeyaan gabadhii inta hadda loo tago ayaa gabadh baa aniga ila soo xidhaxay tira 12 sano weriga xitaa ma aan raaxay marka aniga arintaas ay jiidatay caawi ka hadlayay waa soo falanqeeyay labadeenna hore aan ku wada hadlay waad ogtahay marka inkastoo aniga ajnabi qabo aana nin soomaaliya dee arkin ma garatay haddana ragga soomaali gabdhu way ka cabanayaan dee ma garanaya wax ka siiya oo gabdhihii soomaaliyeed ragooda horeba way isugu ganacsanayeen de hadda wax ka siiya ma garan kara laakiin ragga soomaali dee waxaan dhihi lahaa sibta xaggiina ka jirta maxay tahay xaggeen laydinka haystaa waan arkay gabdho badan oo cabanaya oo maalinhii ninkayga ima qanciyo waxyaaba noocaas ka hadlaya laakiin aad baan uga xumahay wiilasha soomaaliyeed waa wiilal istrasiya waa wiilal maasha allah ya markay halkaa marayaan inkastoonan anigu dee aanan guutan soomaalida hamina idinka jirin hadda waxa weeye wallaahi ma garan karo dibta meesha ka jirta ma garan karo dee ha hadlaan gabdhiiba ka cabanayana wiilashu waxa looga cabanaya ha sheega su-aal haddaan ku weydiiyo ninka ajaanibka muxuu kaga fiicanya wiilka soomaaliga muxuu kaga duwanyahay ma ii sheegi kartaa abaay koley alxamdulilah aniga nin ajaaniba ee qaba waana igu filan yahay laakiin ma garan karo meesha ragga soomaaliyeed wax ka siiya iyo meesha dhibta kajirto anigu ma garan karo gabdhi way cabanayaa koley gabar ajnabi qabo oo cabanaysa aniga ma arkin laakiin gabar soomaali qabo oo cabanaysa waan arkay aniga sax waxay la tahay raggan gogasha kama fiicna meelaha inay gabdhaha ka fadeexadeeyaan unbay ku fiican yihiin oo ku qurux badan yihiin baan u malaynaya bicos gabdhaha iyago fadeexana waan arkay gabdhaha iyago caynayana waan arkay waxa weeye quruxdoodi waxa weeye inay gabdhaha caayaan oo gabdhahoodii ayaga dhalay iyagu dhaleen iyagu la dhasheen inay baraha bulshada ku dhex dilaan meesha aanan nin ajnabiya awoodin inuu gabar kasoo jeeda waddankiisa inuu bahadilo oo maxaa qurada ay baraha bulshada wax kaga sheego ama aan la arag gabar ajaanibka kale ah oo ka cabanaysa xagga walaalaheeda inay dhigan dad gabdhaha soomaaliyeed sawirkoodii kuma kalsoona meel ma soo dhigan karaan